waxaan caawa muddo kooban tagnay halka ay ka soconayso hawsha soo xulidda xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo ah xarunta shirka leh halkaas oo ay xafiisyo ku leeyihiin guddiga farsamada maamulo dhisidda sidoo kalena ay joogaan odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xildhibaanada ka mid noqonaya baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug warar kala duwan ayaa maanta baraha bulshada iyo sidoo kale dadka arrimaha Galmudug daneeya ay hadal hayeen taas oo ku saabsan hanaanka ay u socoto xulista xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug guddoomiyaha guddiga farsamada ee maamulka sameynta dowlad goboleedka Galmudug ayaan caawa halkan kula kulmay oo aan markaasii wax ka weydiiyay sida uu u socdo hawsha xulista xildhibaanada baarlamaanka Galmudug isagoo ii sheegay in nidaam saxan oo ah kii markaasi loogu talagalay in la maro ay u marayaan isla markaana hawsha ay u socoto si waadixa oo aan wax mugdiya ku jirin guddoomiyaha sidoo kale waxaan wax ka weydiiyey in ay jiraan odayaal ku jiray liiska saxayaasha oo markaasi laga saaray liiska guddoomiye cabdinaasir waxa uu sheegay inaanu jirin wax saxiixa ah oo laga tiray liiska odayaasha soo saxiixaya xildhibaanada ka mid noqonaya baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug isaga oo carabka ku adkeeyey in liiska ay isticmaalayaan uu yahay kii 2015-kii lagu sameeyey cadaado oo ah odayaasha dhaqanka ee soo xulaya baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug bismillaahir raxmaanir raxiim ilaahay baa mahadsan kale marka koobaad marka labaad waxaan rabaa inaan idinka maaragtay warbixin idinka siiyo shaqadii noo bilaabatay oo maalmaha noo socotay ku saabsanayd xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Galmudug sida aad la socotaan hawshaas way socotaa si qurux badan oo fiican oo maaragtay umadda reer Galmudug ay ku wada naaloonaysa ay u socotaa waxaan rajaynaynaa dowladda inta dhimaan inay noo dhameysmi tirmi doonto meel fiican oo aan ku faani karno guddi ahaan iyo dhammaan reer Galmudug ahaanba ay noo maraysaa waana ka guul gaari doonaa hadduu alla idmo wixii jira oo dhibaatooyinana waa laisla farxaan bixi doonaa waa laisla xalli doonaa waa la wada fariisan doonaa waana laisla wada meel dhigi doonaa waana laga heshii doonaa hadduu alla idmo arrinta ku saabsan yaa oday ah iyo yaa wax soo xulaya waa arrin haddaan nahay guddiga farsamada iyo maamulisida Galmudug aan mar hore go'aankeeda ka gaarnay inaynaan haba yaraatee wax saameyna aana ku yeelan liiskaasi wuxuu ku qotamaa ama uu ku taagan yahay odayaalkii reer Galmudug ee saxiixay cadaado 2015 halkaas ayaa bees noo ah ayagaas ayaana laga duulayaa dabcan ciddii aan ku jirin liiskaas oo markaas aan cadaado ku jirin haddana kuma jiri doonto dadyaaw ay wadahayaan maaragtay in liiska ayaan ku jiray oo laga saaray waa jiraan laakiin waxaan u sheegana waxaa waaye inayna markii horeba aysan liiskaas ku jirin liiska cadaadana waa la yaqaanaa waana lala wadaagi doonaa dhammaan bulshada reer Galmudug ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta oo qoysan waana liiska yaqaan oo caan ah arrinta awdirlaha waxaa waaye reer Galmudug inay maaragtay proceskan muddo dheer ayuu soo socday waxa intaas usoo socdana waxay ahayd in maaragtay wax la turxaan bixiyo in la helo Galmudug loo dhan yahay in la helo Galmudug qof kasta oo iska arko in aan cidna laga maarmin in qof kasta oo muhiim yahay oo reer Galmudug ah la isqanciyo wixii tabashooyin ah ama cabasho ah ee qol qabta laga xaliyo laga wada fariisto laga doodo go'aan midaysan laga wada gaaro intaas ayaa waxaa ahayd midii ay madaxda dowladdu maartay iska soo daba laabanayeen maalmo badan oo aysan gobolada dalka Soomaaliya joogin ay u joogeen oo ay maaragtay ku xalinayeen mashaakilaad iyo tabashooyin ay qabeen tii ugu dambeysay uguna muhiimsanaa tii ahlu sunna ahayd ayadana si aad u socotaan xal buuxa oo waafi ayaa laga gaaray haddii ay jiraan cid kale oo wax tabanaysana sidii hore la isku soo qanciyey oo looga soo heshiiyey arrimo aad iyo aad muhiim ayaa kuwana looga heshiin doonaa layskagana xalin doonaa layslagana farxaan bixi doonaa insha allahuna waxaan wada rajeynaynaa waa Galmudug midaysan oo isku dan ah oo isku tala iyo tusaale ah si kastaba ha ahaatee waxa aan si madax bannaan ula kulmay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee halkan ku sugan aniga oo si hoose wax uga weydiiyey hawsha soconaysa iyo waxa ka jira in lagu faragelinayo hawsha xulista xildhibaanadood waxaana ay sheegeen in si madax bannaan oo qiyaarkooda ah ay u soo xulanayaan xildhibaanada sida iyagu hadalka u dhigeen waxaana ay ii muujiyeen dareen ah inaysan jirin wax culays ah oo la saarayo xasan sheekh abukar shabelle tv dhusmareeb